في دلالك هو شيكتي شعبك كسوغان ديغانada على شباب اي افدوين يهين اي تهي وركن حساسي اي كسو يري دلده في دلالك سومالي اي كو هادن قوبها اي كسوغيين خواريتا اي كو شيكتي نيو افدوين دادك شعبك ها سكوك تاي حوكتن مقالك انا اي انكولو ذا يتونا اي لسعو انو كبلوني وزير كاريمها قدها حكومة دا سوماليا أحمد معلم فقي ودو سمريب كو سوغان ايا كي قيب غالي كولان لوغ هالي دادا غلينتا هو غلادا حرينتا اي هاتان كسو دا غولادا غلقدود اي مدوغا فقي ايا كي هالي اريما حساسيا وكو هادنا الشباب سوهو شيغي ان اي وابدوبي هين شعبكا ديگان ندي چوغان ايو سيدو كلا حمناها او دقالما وزيركا ايا عربكا كو قدي ان دادكا سي ايسان حريهين isla markaana si khasaba loogu hayo deegaanadaasi sidoo hadalka u dhigay wasiir fiqi ayaa waxa uu sheegay dhammaan dadkaasi hoostaga sabab inay ku haystaan xoog iyo ismaquunin kuwa haatan ku jira dagaalka oo yaabaawulayaan inay ku jirin habeetaankooda balse xoog lagu qasbay oo hubka loo dhiibay sidoo kale xubnaha u dagaalama waxa uu tilmaamay inay u badan yihiin caruur laga soo afduubay gobollo fogfog isla markaana la geeyo deegaan iyo meel aysan garanayn dadka way abduubay yihiin horta shacabka dagaalamayna way abduubay yihiin moobolka ehelkiisa kulama hadli karo ma yaqaan meesha uu jooga waa cunug yar oo laga soo abduubay gobollo fogfog ayuu yidhi wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda soomaaliya waxa uu sheegay in dhammaan dadka u dagaalama kooxda khawaariijta ay yihiin caruur yar yar oo la soo abduubay sidoo kalena xoolo uu soo watay iyagoo loo keenay goobo ay garreen sidoo kalena aysan baxsan karin waxaana lagu amray inay khasab ku dagaalamaan sida uu sheegay wasiir fiqi wuxuu sii raaciyey nimanka marka waa niman abduuban oo dad ay u abduuban yihiin 4 ilaa 5 qof ayaana go-aan kiis kale wasiir axmed macalin fiqi oo hadalkiisa sii wata ayaa isaga ka qaaday in shabaab laga adkaaday muhiimaddana ay tahay in laga tashado mustaqbalka deegaanada laga xoreeyey nimankaas hadda waqtigooda waa dhammaad aniga waxay ila tahay inaan ka hadalno maxaan samaynaa haddii dhulkii la xoreeyo ayuu mar kale yiri wasiirku ayaa si saraaxa isaga hadlay waxa uuna sheegay in haatan waayey khawaariijta ee gobollada dalka uu soo dhammaaday maadaama ay in yar kaga harsan yihiin deegaano dhowra oo gacantooda uu jirana laga xoreeyey haatana lagu raadi joogo firxadkooda sida uu sheegay wasiir fiqi isagoo sheegay haatan in laga tashado waxaa lagu sameyn lahaa iyo sidii loo caawin lahaa deegaanada lagu xoreeyey khawaariijta al-shabaabba hadalkan ayaa ku soo aadayo iyadoo weli howlgallo xoreyna ay ka socdaan dalka waxaana haatan xooggooda laga dareemayaa deegaanada hirshabeelle iyo galmudugga wasiir fiqi ayaa waxa uu sheegay in haatan marnaba aysan khawaariijta sii dhibi doonin shacabka soomaaliyeed ee ku sugan gobollada dalka taama waxay isku soo hareeriyeen khawaariij magacooda uu taagan yahay balse awooddooda la wiiqay sidoo kalena ay furimo hore keenaan caruur yar oo la soo qabtay meelo fogfogna laga keenay kuwaasi oo xoog lagu amray inay dagaalamaan hubkana qaataan waa sida uu sheegay wasiir fiqi ayaa waxa uu sheegay in haatan howlgalladii ugu dambeeyay ay ka bilaabanayaan maamul goboleedka galmudug iyo weliba sidoo kale hirshabeelle waxaana uu noqon doonaa howlgalkan kee ugu dambeeyey lagu soo ciribtiro hoyaha khawaariijta ee kaga sugan labadaasi maamul goboleed waxa uu sheegay in la xoreynayo dhammaan goobaha ay kaga sugayeen khawaariijta haatanna awooddooda naflacaariga loogu daba tegi doono meelaha ay gabaadka ka dhiganayaan sida uu sheegay wasiir fiqi ayaa waxa uu arkaa in haatan magaca khawaariijta uu gabagabayahay sidoo kalena aysan sii dhibi doonin shacabka soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha dalka federaalka oo sheegtay in shacabka ku sugan deegaanada al-shabaab ay abduuban yihiin ay tahay warkin xasaasiga ee ka soo yeeray dowladda federaalka soomaaliya ee ku aadan goobaha ay ka sugan yihiin khawaariijta ay ku sheegtay inay abduuban yihiin dadka shacabka haase ku ogtahay xogtan muqaalkan ayaan kugula wadaagi doonaa ila soco inuu ku bilownayo wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi
oo dhow somareeb ku sugan ayaa ka qayb galay kulan looga hadlayay dardargelinta howlgallada xoreynta ee haatan ka socda gobollada galgaduud iyo mudugga. Fiqi ayaa ka hadlayay arrimo xasaasi ah oo ku aadan al-shabaab, isagoo sheegay in ay u abduuban yihiin shacabka deegaanada ay joogaan iyo sidoo kale xubnaha u dagaalama. Wasiirka ayaa carabka ku goday in dadkaasi aysan xor ahayn, isla markaana si khasaba loogu hayo deegaanadaasi, sidoo hadalka u dhigay. Wasiir Fiqi ayaa waxa uu sheegay dhammaan dadkaasi hoostaga shabaab inay ku haystaan xoog iyo ismaquunin, kuwa haatan ku jira dagaalka oo ay abaabulayaan inay ku jirin habitaankooda balse xoog lagu khasbay oo hubka loo dhiibay. Sidoo kale xubnaha u dagaalama waxa uu tilmaamay inay u badan yihiin caruur laga soo afduubay gobollo fogfog, isla markaana la geeyo deegaan iyo meel aysan garanayn. Dadka way afduuban yihiin horta, shacabka dagaalamayana way afduuban yihiin. Maamulka ehelkiisa kulama hadli karo, ma yaqaan meesha uu joogo. Waa cunug yar oo laga soo afduubay gobollo fogfog, ayuu yidhi wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya. Waxa uu sheegay in dhammaan dadka u dagaalama kooxda khawaariijta ay yihiin caruur yar yar oo lasoo afduubay, sidoo kalena xoog lagu soo batay iyagoo loo keenayo goobo ay garanayn, sidoo kalena aysan baxsan karin, waxaana lagu amray inay khasab ku dagaalamaan. Sida uu sheegay wasiir Fiqi, wuxuu sii raaciyay nimanka marka waa niman afduuban oo dad ay u afduuban yihiin 4 ilaa 5 qof ayaana go-aan kiis kale. Wasiir Axmed Macalin Fiqi oo hadalkiisa sii watay ayaa ishaaca ka qaaday in shabaab laga adkaaday muhiimaddana ay tahay in laga tashado mustaqbalka deegaanada laga xoreeyey. Nimankaas hadda waqtigooda waa dhammaad, aniga waxay ila tahay inaan ka hadalno, maxaan samaynaa haddii dhulkii la xoreeyo, ayuu mar kale yiri wasiirku. Wasiirku ayaa si saraaxa isaga hadlay waxauna sheegay in haatan waayey khawaariijta ee gobollada dalka uu soo dhammaaday, maadaama ay in yar kaga harsan yihiin deegaano dhowra oo gacantooda uu jirana laga xoreeyey, haatanna lagu raadi joogo firxadkooda. Sida uu sheegay wasiir Fiqi, isagoo sheegay haatan in laga tashado waxaa lagu sameyn lahaa iyo sidii loo caawin lahaa deegaanada lagu xoreeyey khawaariijta al-shabaab. Hadalkan ayaa ku soo aadayo iyadoo weli howlgallo xoreyna ay ka socdaan dalka, waxaana haatan xooggooda laga dareemayaa deegaanada Hirshabeelle iyo Galmudugga. Wasiir Fiqi ayaa waxa uu sheegay in haatan marnaba aysan khawaariijta sii dhibi doonin shacabka Soomaaliyeed ee ku sugan gobollada dalka, maadaama waxay isku soo hareereeyeen khawaariij magacooda uu taagan yahay balse awooddooda la wiiqay, sidoo kalena ay furimo hore keenaan caruur yar oo lasoo qabtay meelo fogfogna laga keenay, kuwaasi oo xoog lagu amray inay dagaalamaan hubkana qaataan. Waa sida uu sheegay wasiir Fiqi. Wasiir Fiqi ayaa waxa uu sheegay in haatan howlgalladii ugu dambeeyey ay ka bilaabanayaan maamul goboleedka Galmudug iyo weliba sidoo kale Hirshabeelle, waxaana uu noqon doonaa howlgalkan kii ugu dambeeyey ee lagu soo ciribtiro wayaha khawaariijta ee kaga sugan labadaasi maamul goboleed. Waxa uu sheegay in la xoreynayo dhammaan goobaha ay kaga sugayeen khawaariijta, haatanna awooddooda naflacaariga looga daba tegi doono meelaha ay gabaadka ka dhiganayaan. Sida uu sheegay wasiir Fiqi, wasiir Fiqi ayaa waxa uu arkaa in haatan magaca khawaariijta uu gabagabayahay, sidoo kalena aysan sii dhibi doonin shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha dalka.